ربي صلي على من، يا ربي صلي على من، يا ربي صلي على من حزر بغار وجاه، يا ربي صلي على من، يا ربي صلي على من، يا ربي صلي على من. ضو ديال حلق ان كلبت ان كلا سو حلايو waa hoolka hoteelka village oo ku yaal iskooska banaadir ee degmada hodan ee magaalada muqdisho sidaad u jeedaan waxaa goor dhow lagu soo gabagabeeyay hoolka xaflad qalinjibin ah oo macadka seenu caabidin oo u qabtay qaar ka mid ah ardayda ardayda maanta qalinjibisay ayaa ka koobnaa laba qayb 30 arday waxay dhameysteen qaybta diploma 23 arday sidoo kale waxay dhameysteen qaybta dugsiga sare waxayna guud ahaan ka koobnaayeen ardayda qalinjibisay 23 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho waxaana xaflada qalinjibinta ka soo qayb galay culimaaudiin qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha waalidiin gudoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed mas'uul ka socda wasaaradda waxbarashada iyo marsaf kala duwan ugu horeen xaflada ayaa lagu dhex furay kalaamka Alle iyadoo Qur'aanka kadib mid ka mid ah ardayda qalinjibisay ka soo jeediyay masraxa kabay ku baxayay afka carabiga oo ku saabsanaa amaanta macadka قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد ذا معهد بنيت قواعد أسسه حقا بمعرفة وتقوى ذي العلا وأفاد فيه من الهدى أنواره قد أشرقت في الشرق والغرب انجلى قرت عيون الطالبين بديبه والطالبات لأنه قد كملا قد أشبع الطلاب بل أغناهم عن غيره كل الفنون محصلا وحاسي اسكوميدا كوبتا اوغهدلي قدوميا جامعه امام شافعي مامولها زين العابدين وكيل لكاها قدوميا غود اي مؤسسه قدوميا كلها غود علماء الصوماليات اغاسيمي هوري وحده تعليم سره وزاره واخبارشده حدنا اه لا تليه سره وزاره واخبارشده شيخ محمد حسن داها او كميدا والدينتا سيدو كلا رقية شردون او كميدا والدينتا شيخ علي محمد شيخ ابراهيم هو مامولها معاد التنوير فنتي اديا ديانو بغادينيا شيخ عبد الله شيخ محمود يا اصحاب معاد كزين العابدين ضمان دالك قيمه بدني سمايين انا غونا ودا شقي وانا اكسن انا لغا دخي هدان بحث جامعه امام شافعي ان ان غرب سينا دالك سي ودان وماشي سو غارسيا مكو اردغ هر جامعات غار انا وانا سي غان قبانو oo aan ilaahay waxbarashadu maashu u dambaysay ka gaaraan PhD aan la jirno la yaani gacanta hayno diyaar u nahay horeyna waa ugu sheegnay si gaar gaar ah masuuliyiinta macadka iyo muassasada haddana meeshaan aan ka eelaamayna maanta si publiga oo culimada iyo mashayixda iyo akhyaarta dhamaan hortooda jaamacad Imaam Shaafici waxay u deeqaysaa tiro oo siisa maamulka si hayso oo deeq waxbarasho ardadan qiimaha badan ee wajoodada nuurayso oo insha Allah ta'ala macad ku soo barbaariyay meel fiican soo gaarsiiyay anaguna aan balan qaadinaa si qaadno tiro kuraas waxbarasho deeq waxbarasho ay jaamacaddu u deeqaysaa macadka Zeynul Caabidiin hadaan wax yar ka tilmaamo macadka Zeynul Caabidiin waxa uu yahay macadkan waa macad lagu barto culuumta shariicada dhamaanteed qaybaha kala duwan sida ay u horeeyso culuumta carabiyada fiqiga tafsiirka qiraa'adka 7-12 ka dhamaantood lagu barto asagoo qaybo badan leh oo u qaybsama taaniye iyo diploma iska leh macadkan waxa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2012 ayaa la aasaasay oo qaabkan nidaamiga loo aasaasay oo itixaamada iyo nidaamkan leh kuna beegan 1433 macadka ahdaaf badan ayuu leeyahay waxa ahdaaftiisa kamid ugu waaweyn in daacwada islaamka faafinteeda qayb libaax la ka qaato iyo culuumta shariicada islaamiga barashadeeda inuu qayb weyn ka qaato
ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah inuu macadku ahdaaftiisa uu aaminayo ay ka waxaa ka mid ah in uu mujtamaca islaamiga kor u qaado fahamkooda ay ka haystaan diinta islaamka, weliba faham saxiix ah inay ka bartaan. Waxaan ka boorinaynaa dadkeena oo Soomaalida ah ha joogaan oo caasimada ama gobolaha meel kasta jiraan macahidan oo kale maanta in la nool ay mudan yihiin, leanna dadkii adduunyaa loo jeestay akhlaaqtii baa aad iyo aad u kharibantay, tacaamulkii diiniga ahaa ayuu aad iyo aad nooga liita. Marka si loo helo mujtamac muslim ah, loo helo mas-uul muslim ah, loo helo muwadaf muslim ah oo ilaahay ka baqayo oo ilaahay iyo aakharadiisa daryeelayo oo ammaanadii loo dhiibay wax ka gudanayo, si loo helo diinta islaamka in la barto oo diintii markii hore laga baran jiray xalaqaadka iyo masaajidada laga baran jiray in la tadwiiriyo oo xalaqaadkii dadkii ay ka soo baxeen ay helaan haddana akaadiimi ay helaan oo culuumta casriga wax ka bartaan markii ay bartaan oo culuumta islaamka ay suuqdaan oo ay aad iyo aad luqada carabiga iyo wixii macnaheeda ah ay u bartaan. Saa marka saa darteed waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa macaahidan oo kale mu'asasada Deenil Caabidiin waan ku ammaanaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa, waa u hambalyaynaynaa macadkan Zeynul Caabidiin doorka uu hadda ku leeyahay ee waxbarashada gaar ahaan islaamka barashadiisa iyo luqadda carabiga. Luqadda carabiga waa luqadda labaad ee dalkan dastuurka ugu qoran waay, laakiin waad aragteen laguma shaqeeyo dhulka lagu dhuftay luqadda carabiga. Marka waxaan rajaynayaa macadkan inuu u yahay meelaha hadda ka nool oo luqadda carabiga gabayga uu tirinayay wiilkayga ardayga weliba baxriga uu ahaa noo sheegay min buxuur carruudka baxriga uu ku yahay. Aadan ugu farxay yani luqadda carabiga oo hadda aad daciif looga dhigay. Waxaa jira fiiriya magaalada mad ingiriis ay noqotay, ingiriiskuna annagu dastuur nooguma qorna yani. Sidaas awgeed waxaa la rabaa dalka usuushiisa in loo celiyo luqaddiisa carabiga ah ee islaamkii lagu fahmayey iyadoonan kor loo soo qaadin waa dhibaato. Marka macadku waa ugu hambalyaynaynaa arrintaas iyo doorkaas muhiimka u qaatay. Culimada waa u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa culimmadii inoo wax noo soo bartay, baarakallahu fiikum, dadaalkiinana Allah sii kordhiyo. Waxaa la yidhaahdaa mustaqbalul ummati shabaabuha, ummadda mustaqbalkeeda dhallinyarada wey, ragga hadda madrasaan hogaaminaya, raggii meesha istaagaya yararkaa wey, waa farxad gooniya wey. Shiikhooda iyagoo isleegiin, shiikhooda iyagoo isku fil wey, waa ilaahay mahadiis wax looga mahadiyo wey. Madrasada waxaa laga akhriyay manhaj buu akhriyay, bay akhriyaan sheekha kaliya maaha iyo garbihiisuba, irshaadkii bay akhriyaan, taysiirkii bay akhriyaan oo nadmu taxriir ah baa meesha lagu akhriyay. Fiqhigii culuum alcarabiyana marka hore qofaan laga soo dhisan ba intaas dambe la gaarsiin karo, waa markii culuum alcarabiya laga soo dhisay oo naxwi ilaa alfiya loo akhriyo, qadri loo akhriyo oo shuduulu dahab loo akhriyo. Waa ilaahay mahadiis weeye. Masalkaas kale Allah nagu badiyo, dadaalkaasna Allah nasiiyo, xifdina Allah na geliyo, ka soo qaybgalayaasha khamiis bir Allah geliyo, anagoona Allah na xifdiyo, shadaadada dunida Allah na xifdiyo, mid aakhirada. Ardada iyo dhalinyarada maanta meesha qalinjabiyaasha ah, meeshan ku qalinjabiyay, runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayay bixiyeen, waqti badan ayay horeen in ay meeshan soo gaaraan, waqti badan ayay bixiyeen. Dadaalkoodii iyo dadaalkii ay sameeyeen iyo waqtiga badan ay bixiyeen waa runtii waa u mira dhalay maanta meeshan ay soo gaareen, oo la sii ayagoo la siinayo warqad iyo shahaado cadaynaysa in ay wixii ay soo barteen ay ku soo barteen wada saxa ay ka marqaati kacaysa. Insha Allahu Ta'ala xafladan qiimaha badan leh, wixii manaag iyo macne ay lahayd culimadii hore ayaa soo sheegtay. Anigoo ku hadlay magaca hooyooyinka iyo magacayga iyo magaca gabdhaha culimada, waxaan maanta halkan Ilaahay uga mahadcelinayaa nicmada mudlaqa iyo midda muqayadkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey xafladan quruxda badan leh
ayadoo nicmadan aysan ugu keeni karinin xeerad iyo farsamo midna ilaahay ma karintiisa ay tahay.